waxaan iska hortaagaynaa dhaqan iyo akhlaaq aynu ku sagootiyeyno sanad tagay kuna qaabilayno sanad soo socda waa dhaqanka iyo akhlaaqda la yiraahdo almuhaasaba ama la xisaabtanka nafta baahida aynu qabnaa walaalayaal inaynu xisaabtanno oo aynu nafaheena dib ugu noqonno oo aynu dib isku muraajacayno aad iyo aad ayay u badan tahay waxa laga yaabaa in ay baraarugto oo ay soo noqoto naf qafladaysneed waxa laga yaabaa naf hurdo dheer seexatay in ay hurdadii ka soo toosto waxa laga yaabaa naf baadiyowday xisaabtanka ka bacdi in ay baadidii iyo halowgii ka soo noqoto walaalayaal inagoo sagootiyeyna sanad tagay oo sanadkii islaamka ah waxaa muhiim ah ruux walba inuu isweydiiyo oo uu naftiisa ku xisaabiyo faa'iido iyo khasaare maxaad qabtaa sida uu ruuxa taajirka ah ama ganacsadaha ah u xisaabtamo ee uu fiirfiiriyo ee uu xoogga u saaro sanadkiiba hal mar maxaad faa'iiday maxaad se khasaartay asbaabta aad ku faa'iiday maxay tahay asbaabta aad ku khasaartay se maxay tahay